طبعا قيبتن وقيبت صدحات ووركي وعلى دين عاد المسيح ده دوني دو دون وصغالي لبعتنكي بشي أغسطو وغرفة دي تيفي هجم تيفي دو جينا قيمة لسكستو نوم أغلساني ملكستو عندنا قلاس عطان آدي آدي آد باد ومهتين تهين إسلا مركا روحان رجيني دو جينا قيمة عليه إن باهنتا غرفة دي ميديا كسو بيرتان سيوين وغي قيقاتان دو جينا قيمة عليه سيدو كلا دو جينا قيمة عليه دوان وحان سميات دوننا بارك عليه أو فيسبوك oo aad kala socod doontaan warbaahinta HMTV oo isku dhufan oo dabcan aan ula jeedno Hurfadi Media iyo Hurfadi TV page gaar oo ay la doonto Facebook ee ka soo isku dhafi doono ayaan soo bitoonaa tiibeed madaxa shan qiimaha leh barkooyinka bakurkina han noqdeen waxaan rajeyn doonaa inaad si weyn uga qayb qaataan markaana aad soo raacdaan hadda leedno qaybtaasna oo aan ku bilaabi doono barnaamijyo khaas ah ee waxaan rabaa inaan ku bilaabo waxaad ogtihiin in dunida isbaacsigeedu kaliya uu san ku koobnay sidaad ogtihiin dhaqaale iyo military kaliya technology iyo in la helo cilmi baahsan oo la soo marmaro wixii laga gaari karo adoon inkasta oo isan aadanuhu tahlin gabi ahaanba waxyaalaha ay sheeganayaan wax badan oo sheegashada meesha ku jirto laakiin se tiknoolajiyada ilaahay saxray ayaa runtii waxay keentay in isku day ay u dhan la keeno marka la fiiriyo culimada islaamka ee taariikhaha iyo diinta iyo science-ka iyo tiknoolajiga intaba bartay culimadaas waxa u badan in la isxaqramo culimada eeshiya ka yimaada way ka faana horeeyaan dadka kale oo inta badan waxay bartaan culuuntood marka sa u fiiriso waxa ay ka hadlayaan waxyaalo waaweyn oo islaamka mar walba dadka muslimiinta ay ku boorinayaan leeyihiin technology-da barta cilmiga barta waxa laga lecturer noocaas kale dadka ku xiran inay fahansan yihiin meeshan ka imaanaya culimadan ka hadlayo laakiin si caalamkan dhexe islaamka sida wadamada carabta iyo afrika waxaad moodaa culimadoodu ayagu inta badan waxay ka hadlaan xoogga saaraan wixii la xaramtimeeyay iyo wixii la xalaaleeyay labadaasi waa waajibaad inkastoo dib mar walba wax wanaagsan tahay laakiinse inta badan cilmigii oo dhan baad moodaa in runtii naga yaraaday taasna ay keentay in dalalkii kale ina dhaafaan oo dadkii kale ina dhaafaan bulshahan bulshada islaamka loo dhaafo marka mar walba waxaan rajaynaynaa barta Hurfadi Media mar walba aqooneed ay tahay oo wararka aqoonta ay ku dhex jirto la keeno waxaan rajaynayaa mar walba taana inaad ogaataan oo da'yarteen maanta isku diyaariyaan technology science caafimaad the chemical the creativity kale oo ay subi karaan waxyaala ay halabuuri karaan in ay cilmiga diinta xitaa iyagoo baranayay ka dhex raadiyaan culunta science-ka ay ka dhex raadiyaan had tusaale ahaan markaad fiiriso warbixinta intaan idiin gelin aan runtii waxaan rabaa inaynu niyad ahaan kor isku soo qaadno walaga waa dad badan inay dhahaan soomaalidu waxay baran karto waxba kama jiraan dad yooga adduunka qaarkood meelaha ay ka yimaadeen dadka adduunka wax bartay ee wax soo saaray ee wax qitracay waa dadkii saboolka ahaa waxbarashadu ku adkeed madaxweynaha hadda kenya ninka noqday wuu cagcadaa jiray ilaa iyo 15 jirkiisii marka ma odhan kartid nolosheedu maadaama maanta hooseyso meel ma gaari karo ninka meel gaadha waa ninkaayo gabadha meel gaadha waa gabadha marka hadda u fiirsato technology-gan haddeerta la haysto iyo technology-gii samaawiga hay ilaahay sakhray marka la sabar dhigo oo ahaa kii nebi suleymaan la siiyey technology-dii nebi suleymaan la siiyey maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa in dadkii makhluuqaadkii ilaahay u sakhiray mid ka mid ah uu dhahay ma kuu soo qaadaa cashriga ay ku fadhido haweeneydii Bilqiis iyadoo ilbriqs yani ishaada intaad isku dhajisay intaad kala fariin maxaa halkaas ka muujisay hadda maanta waxa ugu badan ee aadanuhu hadda keenay waxa weeye inay dhaheen gantaal baanu 10 daqiiqo hawada u dirnay oo dayax gacmeed oo marshaha shatala kadib waa soo celinay laakiin maxaa la yidhi 10 daqiiqo iyo 12 daqiiqo 13 daqiiqo makhluuqaasi muxuu ka hadlayay hududkii iyo ibliiskii raa iyo cirfiidkii kulli waxay ka hadlayeen sodon ilbriqs waxaa kaloo jirtay dabayshii uu raacayay dulqarnayn iyadana wadaysay technology why what technology like ilaahay yaqaanno moogta ay waa aalad ilaahay fududeeyay oo saas uu badda lagu kormay nabi ciise markuu badda kormayay isagana muxuu kormayay hadda waad aragteen wadamadu waxay sameeyeen baala yar badda lagu dulmaro oo biyaha lagu dulmaro waad aragteen oo aad u ximay laakiin uma dhigmaan sidoo kale tu kale waxaa jirta baashan dhalooyinkan iyo biyooyinka daadaadanaya Bilqiis markay timid waxay isku dayday inay lugaheeda kor u qaato oo mara kor u qaado meel ay u dabacdeen ka talaabsato kasi leen maya biyo ay ka hoosayaan waa dhalo soo soco baa lagu dhahay technology-da marka ay raadinayaan waa taa horta ugu tiiba marka waxay ka helayaan 1% iyo wax ka yar innaga oo sidaa u ogow ilaahay quraanka inagu baray oo nabigeena ina baray oo hadana qalabkii wixii oo dhan oo kulli hayna maxay u raadi weyna marka waxay la tahay waa habsaan marka mareykanka hadda maxay dhahayaan mareykanka waxay dhahayaan hay'adda NASA waa tii hadda kor 1969 waa tii horta sheegteen howlgalkii loo yaqaanaa Apollo inay dayaxa tageen dayaxa laftiisa inay tageen oo ay dayaxa meesha uu ku fadhiyo fadhiisinka dayaxa dushiisa calanka Mareykanka ka geynay ayay dhaheen dad badan oo la isku khilaafay arrintaasi khilaaf aad iyo aad weyn baa ilaa maantadana ka taagan laakiin dad badan oo xataa culuunta islaamka iyo tan technology-ga iyo tan science-ka bartay waxa ay ku leeyihiin cufka waxa waaye aagga uu ku fadhiyo ilaa dhulka hadda tusaale ahaan inaad meelo cayiman tagto iyo inaad cufkiisa gaadho
وكله دويني مركا وحي كليهين ضيحو لولك انت اصو جير بو كويني مركا ميلا كم دا لولك عفك وكفر دي ايريا دي كفر دي والغايا باين لا تقبي للي هادر لكن سو حايدة هنا عدين دي ارادن كينينا وانا تكنولوجيات انت وكبضانت وحينا شاقن ان اي سمايي وحلو يقانو دي Space Launch System SLS او اي شاقن انو يهي كي اوغو اوو دبنا اي ناسو تانية انتي لابوني اي سمايسو Artemis Project ويرن مركاز مشروعان وحينا شاقن مشروعان انو نقضونو مد لغفليو احوذا سراء ارك حارون تا دي Kennedy Space Center ايا لغادره ساكا على سيدو هوري حلقا BST aya laga diray dalka Mareykanka waxa ayna sheegeen in gantaalkan aan agabka la diri doono uu noqon doono Orion kaas oo sheegeen in uu dhulka ka fogaa doono muddo aad iyo aad u cararsan waxaanu dulmari doona Bada Pacific isagoo muddo 6 asbuuc ah uu ku gaari doono dayaxaas hadalka u dhigan laakiin arinta kale xisaal waxa way sidoo kale hoos u dhigaysa kalsoonida lagu qabo sheegashadooda waxa weeye 1969kii markii Apollo operationkii waxa jiray dad basaarna hada waxay dhahdeen laakiin wax ku kurugu waa dadka la socda agabka diyaaradaha iyo qalabka iyo gantaalaha wax noocaas oo kale iyo agabka markaas mushaaxoodan lama socda ayay raadeen oo mulma la wado ama dad oo marka cirbixiyaala meesha lama socday waa agab iswada waxay sheegeen in ay mid kale oo dad saaran yihiin dulalsan yihiin ay sanadka 2024 ay diri doonaan laakiin haddii tartan lagu fiirinaa bay dhahayn si kastaba ha noqotee warka qoraalka ay soo saartay waaxda waxay tiri duulimaadkan Artemis iyo hawlgalkani waxa uu cadeynayaa baaliri in aanu helo dhuumaha dhaadheer daleeniska wax lagu sawiray soo jiida nuugayaasha dhaadheer in ay noqdaan ayaa leeyahay kuwa cadeeya inaan awoodno mar kale in la xaqiijiyo hawlgallada NASA iyo sidoo kale cirbixiyaashu inay yihiin kuwa tahli doona in ay halabsadaan oo markaas gacanta ku dhigaan dhammaan xogta iyo quruxda wanaagga iyo xeeladaha aadanaha ka qarsoon ee ku daaban iyo waxa ka maqan idaaxa jiray ayuu Randy Presnik oo asagu ah ninka mashruuca madaxa sare kala socda isla markaana ah ninka u astaysan in wajiga labaad uu hadhuuto fuulo ay ila marka qofka la saari doono haddii mashruuca asaga maamulay intaasi waxa uu ku daray inuu kanu noqon doono mid kale oo ay dawladda dalka Mareykanka ay ku xaqiijinayso inay tahay in ay ahwada sare ay soo meermeerto kana hordegto wadamada dantaansiga iyo kuwa kale doonaya inay kharbudaan aadanaha mid kale oo ka mid ah madaxa dhinaca cimilada u qaabilsan shirkadda NASA ayaa yiri gabi ahaan tan waxay noo furaysaa ayuu yiri in aan ahno saaka saakadooda waxa waaye iyaga xalay markay u ahayd waayo waqtigiis bedelay 12:00 habeenimo ama midnight-ka ayay hadlayeen laakiin waa galabta xilliga geeska Afrika maadaama annaga Mareykanka aan joogo saasan saaka idi leh sidaa daraadeed ayuu yiri waxay noqon doontaa mid aanu saakadan xaqiijinno sida ay tahay cimiladu oo ah mid inoo sahashay 80% waxay inoo noqotay yuli sidiinu rabnay Molly Loughlin hadaba kolay arinta qaybteeda horaan kaga dhacnay inaga ayna laga doonayaan tashanno inaga ayna laga rabaa sidaynu noqolahayn inaga ayna laga rabaa inaynu ka fikirno masqaxdeena weereenno oo kadibna toojino wax la nimaano hadaba mid ka mid ah iyaguna dalka Kenya iyo dhinacaasana eegna hawlahiisiiye dalka Kenya qirya qirba ka socota sheekadiisana waa loo sahal mid ka mid ah xubnihii qaybta ka ahaa arimid gudiga doorashooyinka Cabdi Yacquub Guuliye oo Soomaali ah ayaa sheegay in la handaday xubnaha gudiga doorashooyinka laguna qasbi rabay inay doorasho fake ah oo aan waxa ka jirin Raila Odinga lagu cimaamado lagu dhawaaqo wuxuu sheegay in gudiga arintaasi handadaad iyo dhibaato aad u xoog leh loo geystay ayadoo xubnihi kale markay damaan kala jabiyeen ay ahaayeen qorshayaal aad u gurxan xilli uu gudigu tirinayay codadka laga dhiibtay natiijada doorashada madaxtinimada waxa iga yaabiyay dad doonayay in la weeciyo rabitaanka shacabka ayna si aan gabasho lahayn uga codsanayeen xubnaha gudiga inay arintaasi ku gacan siiyaan ayuu yiri Professor Guuliye oo ku sheegay qoraal uu u diray maxkamadda oo markaasi weli baaritaan ku haysa Cabdi Yacquub Guuliye ayaa inta ku daray in 4 xubnood ee dhinaca uga istaagay gudiga intiisa kale ay qaateen talada dadkaas oo uu sheegay isagoo magacyada uu sheegay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo dawladda ka mid ah iyo xubno ka tirsan isbahaysiga uu hoggaamiyay Raila Odinga si kastaba ha noqotee Raila Odinga ayaa madax dhulle dhac sidoo kalena ka samray in uu dalkan si guule mar un loo doorto iyadoo oo la aaminsan yahay in markii kaliya la doortay ay ahayd sanadkii 2007 waa tiise uu kaga shubtay Nicolas Jamoi Kibaki oo markaasi ka awood badiyay dhinaca marka ay noqoto wax istaamarinta Wafula Chebukati ayaa isagu dhankiisa maxkamadda waxa uu gudbiyay dood la mid ah wuxuuna intaa raaciyay in xubnaha ka gadeysanay qaateen fikirka dadka uu ku tilmaamay inay weeciin rabitaankooda kusoo koobeen ayna ahaayeen ummad doonaysay inay dalka Kenya ay dhibaato ka dhaliyaan Mr. Odinga ayaa isagu baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxa uu gedheeriyay mid gaamba u fushanaa bal inuu mar uun helo in cid tiraahda madaxweyne hag dabeysana qiimaha leh
wararka wacala dhinaca dunida caalamka dhan dunida trabeelka wararka ayaad ku maqli doontaan si kasta iyo goob kasta aad naga jogtaan barakooyinka bay korkeen ha noqdeen qaybta afraad iyo horfadhi media.